قلبك استعمال يا سيدي الشيخي او هرم لوغو شيخي اني بابور انتو بنانكا وصارت دبيتنا مالن باين وكي بني ادو ولري نكا غانتان كو دغين ان ولي كيسكو انت كوما دمه و سودا اديسنا مغعيسا وخا لا يحدا عبد القان عثمان ابراهيم ان عنب ابراهيم دادي سوا شاني سودو جيني بنياشو امك الى 3 دبنه بانو هينا مد و خي سي لهي مدان لهين با وانا كسي بدنيانو اسم تاغيو een wax laga yaaba inuu dibniyaashiisu 7 ama 8 gaari doona bismillaahir rahmaanir rahiim een anigu ah taliyaha saliga xayaatka kartoon xafaar ka salaam xafaar farax muuse maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii 20aad 2023ka waxaan doonayaa halkan ku soo bandhigo bulshada u bandhigo nin aad u cajaayib oo aan muddo daba soconay oo umada dhameeyay gaadiidkeedii iyo wixii ku jirayba een soonayaasha metelen een ila sheekh nuur iyo aadashine inta u dhaxeysa wixii baabuur meelaha yaala inta furto ayaa wuxuu ka goosanaya markiiba wuxuu abaariya taayirada een bateriyada gaariga ku jira een recordka oo ay ka mid yihiin kuwan imkana hor yaala een tabatan magaalada ayuu dib ugu iibinaya ee koro kasta haatay isug meel kasta wuu geeyay laakiin inta ka warsada waa saddexda salig ee sunayaashooda ee riboota badan oo noo yimi oo ee baabuurta ka cabanaya ee kadib waxaanu baad doonay oo run ahaantii aad uga hawl galay ee ninka isaga ah iyo niman kaleba ee waxaan ku soo guuleysanay ee santii bisha bisha 20aad ee aynu ku jirno abaar 4 galabnimo ayaan ku soo guuleysanay isagoo laba mid gacanta ku sita labadii mid kooni ka mid yihiin ee waa labada koonahaasa in ayay in ay gacanta ku sitay midna uu iibiyay midna uu iibinayay waan soo xidhnay waxa markiiba in soo bilowday dadkii dhibaatooyada uu gaarsiiyay wax ka xaday een qarkood telefoon baan markana ugu soo xireen qarnayga nool baan noo yimaadeen waxa kale oo noo yimi dadkii wax laga iibiyo qudhoodo oo alaabta qarkood soo xariinaya way is furfurtay ilaa imka waan gureynaa alaabtii een ilaa waxaanu haynaa inta aan hortaalo oo 7 mira een ayaanu haynaa dad badan oo noo keenayaana way jiraan oo dadku way wada sheegeen ninka arintiisu maaha arin sahlan een baabuur kamel yaa la eeday canba uu jibinaya wuxuu ku ama uu furaya ama uu jibinaya wixii ku jiray qalabay u hoos yaalay ee sida lacag oo kale ama hub ay noqoto wixii uu ka helo iyo qalabada noocaas ee taayirada iyo bateriyada uu ka guranaya qaar kood meel buu geysanayaa oo meel buu ku isticmaalayaa sida la sheegay oo waxa horan lagu sheegay inay baabuur inta banaanka u saara dabeytana maalinba in uu ka iibinayo adigu oo already ninka gacantaan ku dhignay een waliga kiisku inta kuma dhameey wuu socdaa dibanayaashu imka ilaa 3 dibanay baanu haynaa mid wixii si lahayd iyo midan lahayn ba waan ka sii badanayaano isma taagayo een wax laga yaaba inuu dibanayaashu 7 ama 8 gaari doona inta la helay waan hubaa inay ka badan yihiin dibanayaashu cidu dhibaato u geystay in ka badan yihiin taas waa taa maxkamadaha awooda wali baan marka baaris noo dhameystiranto maxkamadda waanu geyno arrimo gareysan yahay ee wixii kiisa yimaadana waanu ka daba geynayna waa la mideen in hadal yaraado ee run ahaantii dadka ayaan halkan doonayaa inaan uga sheego waxa digniina dadku meesha wax ku xadaya waa meelan cid ag joogin de gaariga wadayacay ama deerbay ku xarinayaan ama guri horti bay dhigayaan ee dabeytana uu ka faa'iideysanayaa oo uu xadaya oo guranaya waxaan oran lahaa dadweynuhu wuxuu lahaa ilaashadaan oo gaadiidkooda meel ku haboon oo uu ku badbaadi karo ugu nabadgeli karo inay dhigtaan een qofna deyn maayo dadkaas noocaas loo gelaya in ama geerash cid ilaalinaysa u dhiibtaan ama meelo waxa jira een amaana oo baabuurta lagu ilaaliyo lacag laga bixiyo jirta inay wuxooda si ay ugu badbaadaan tuugta noocaas oo kale ah inay meel dhigtaan ku haboon oo nabadgelyo dhigtaan een waxa kale oo aan dadweynaha ka codsanaya inay waxyaabaha noocaas oo kale markay arkaan hata qofka aan waxba laga xadin
ودريمي يا قف كسته أو عقل اللي ودريمي يا وح على صوح هذا إيه وح إن عادل يستو دريمي يا إني نرصح ليران أو نرصح شجع سأنا أنا طلابه وقعدنا إن أنا جون هري هبين بدي أربان ودين هاي إن أنا ساعات كسته أنا قطه وقت كسته أنا قطه هري هبين أنا جود دي أربان ودين هاي إن أنا وح على صوح شجتان كهول قلوا أن تقدر قطش وابنا إن كون إياه كوا كل نوع على كل إيدين بيدنا عيبه وعلمت waxaa kaloo doonayaa halka ka faa'iisto daraagaska dhalinyarada iibisa iyo kuwa soo galiya laftooda inaad noo soo sheegtaan nooc kasta oo dambiyahay in dadweynuhu noo soo sheegaan anaguna waxaan balan qaadanay inaannu saacadina loo soo sheegay inaannu si degdeg ah uga jawaabno oo aan uga hawlgalo sidaas aan umadana ka codsanaya eedaysanaha magaciisa waxaa laga hadaa Cabdiqaan Cismaan Ibraahim ina canab Ibraahim daadiisu waa shan iyo soddon jir waxaan imi ku xiran yahay saliga ixaatanka suun ku rumaan gareysan yahay kiiskiisana waxaan geyn doonaa maxkamadda awood wala marknoor dhamaad ka haas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.